مساجد كابو سامة بن سيد وكمي ده مساجد دقمضة بورتنلا وحاو حلق عند اسمه سو مرعيا ميل غبياء وحانا كاكالوغو اي قرشات كي لوغو تلقلي ان لوغو ديسو مساجد كان او مهيم واه بلشادة دقن حافد هالوذاق دقمضة بورتنلا ايا بلشادة حافد وحاو غبان باهوين سي ايو هلان قوب اي كعبا ديستان ما داما اي كفقيهين مساجد كلا اي مقالدو عدما علماء الدين كا قعانتا كوهايا مساجد كا وحا اي دادكا محسنين تا اي خير كتشعال او درين فارين وحا اينا كعو سادين ان لغا سوغ ابغاتو لسمها مساجد كا او هاتن مرايا ميل قبيا اي اخواني وحان جوغنا مانتا مساجد كا اسامة بن زيد ديقميد بورتين قول كنوغال الحمد لله اخواني مساجد كان ادار كيسان ومساجد قبيئه وقتي هلكان وحا سو غارسيه غور محسنده الله سبحانه وتعالى حبركيه ان وقتي هلكان يو كو استاغاي سي ادار كيسان موقال كان هرتينا كموقدا الله ايدن عزايه غور محسنده وا والدكيد اول بحدي marka kowad dhulkani الله ايدن عزايه حدنا هلكان ايو مخان كو راهد اي كو هكدي dadka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa marka inay ina soo caawiyaan masajidkan wa baytullah inay naga soo caawiyaan inta yar hartay aad arkaysaan meelahi ugu xasaasina ayaa dhimin allah idin barkay waxaan codsanaynaa marka bulshada muslimiinta ah muhsiniinta dunida daafaheeda jooga waxaan ku codsanaynaa inay naga la taawiyaan inaan ka codsanaynaa insha allah taala in wa sadaqa jariya qofkii waalidkiisa ula baxayo insha allah taala kii maxan ku oraday naftiisa u baxsanay ayaan u sheegaynaa insha Allah ta'ala inu ka qayb qaadano adduunki intaan joogno waad garanaysaan wa maxan ku oraday maalmo kooban way rasuulka kaleehi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa maata ibnu aadam inqada amalu ibnu aadam ka hadii uu dhinto amalkiisa waa go'aya illa min thalatha saddah mooyaan inta kala amalkooda waa go'aya waxa kamid aha wa waladun saalih وصدقة جارية العلم ينتفع به قف عالم علم برتي علم جيسان دتك سي غارسيه كوي او برين دتك سي بري وها كلو كميد اها وصدقة جارية يا كميد اها صدقة جارية سيدانو كلو قفكي بيت الله ديسا اما مخان كو اوراداي عيلن تو قودو وقفو سيدو كلو وا صدقة جارية انت عمل كودو وا سونيا ايو ولد صالح يدعو له ايو ولد صالح قفك دلي عرور باريه باريه له قفك دلي markii u dhinteen caruurtiisa way u duceynayaan sadaqa ayay u bixinayaan allah idin cizay marka muuminiinta waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta dunida daafaha joog inay naga caawiyaan masaajidkan inta soo harta waad arkaysaan maxaan ku raad aad iyo aad baa baahi loo qaway haafad weyn oo isku rarnaa ayuu ku yaala maxaan ku raadahay allah idin cizay waxaan leenahay inaga la soo caawi insha allah waxaad naga la soo xiriiraysaan telefoonada ama maxaan ku raadahay akoonka masaajidka Usama bin Zayd ayaa la yiraahdaa insha Allah ta'ala akoonkiisa waa 33604 Ibrahim akoonkiisa waa 33604 Ibrahim sahalkan waa lambar waa 6694144 marka waxa la rabaa barakallahu fiikum inaan ka qayb qaadano guriga Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan dhisno meeshaan meel ka fiican oo wax lagu bixiyo oo maal lagu bixiyo majido marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanadka Allah aanu ku daro walaalaha muxsiniinta waxaan ku codsanaynaa guriga Ilaahay oo inta maraya u jeedaan indhihiin macna inay yihiin oo wax yar u hareen waxa rabnaa inay qayb qaataan Soomaalida wax kuma ahma wax qof dhiba tol dhiba qof ma dhimaan waxa la rabaa hada guriga Ilaahay inaan wada kacno gacmo jid wax ku gooyaan walaalayaal waxa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu dhawaana masjidku waa maraya meel u dhiman dadka iyo salaah ayaa u dhiman insha Allah ta'ala intaan waxa la soo baxay dad muxsin gabar muxsinada ay la baahsan loo sheegay ayda niyada Ilaahay u yeelo waalidka u baahdan Ilaahay gaarsiyo marka insha Allah ta'ala Ilaahay baa leeyahay subhanahu wa ta'ala wafa'alul khayra la'allakum tuflihun war khayrka falwat libanisan markii libaanta waan ku jirtaa insha Allah ta'ala Ilaahay gurigiisana amirno aan dhisno marka aan ka qayb qaadano barakum Allahu fiikum idi waalidkeed wax u bixinaysa idi naftada wax hormarsanaysa marka masjidka insha Allah ta'ala anaga ayna sugiya iyo anaga kuwana lamid ah qofkii fiidiyogan soo gaaray waxaan ku asanaynaa insha Allah ta'ala dal idib umada Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah oo Ilaahay waxsiiyay waxaan ku asanaynaa masaajidkeena insha Allah ta'ala inay ku soo qayb qaataan arabna masaajidkii meel fiican baad noo marayaa ma koor dirisa dad baad marayaa ilaa anti kale hadduu hal roo walaalaha muslimiinta meel walba joogan dal idib inaa maarta soo caawiyaan oo sadaqa jariya in Ilaahay dirti u soo baxsadaan waxaan rajaynaynaa
anti video arto muslimina meel walba joogan dal dibid een bulshada muslimiinta gaar ahaan umada Soomaaliyeed waxaan ka cabsaneynaa in masaajidka Osama bin Zayd ay soo caawiyaan runaantii masaajidka meel fiican buu marayaa meel gabagabo ayuu marayaa ilaa subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajidu 'inda Allah wax walba aad bixisan oo khayr xaq Ilaahay aad ka helaysaan bulshada Soomaaliyeed ee meel waliba dunida daafad ay ka joogan intuu clipkan soo gaaray inay masaajidka soo caawiyaan ee waxa ay kala soo xiriir karaan akoomada culimada ay hore u sheegeen Ahmed Abdiqani Iglami warbaahinta Somali Cable Portland.